السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هل كان هو شبكة دورك إجراتي في قضاء بضاء الحل كان داون دون تان وحاكمدا برا آدم شرب برا هير علي وهشيس لجاري عيدا كدلك إتوبيا هو سو دوان كو أمري إنو أفر يلبا تنسى قدهود كغبح قبل كجدو قولها وكيلة سومالي لان أو ميل مرييسو جيرينتي حل دبانة دا قبل كا أودل ee saami qaybsiga iyo furista dastuurka Soomaaliland ciidamada xugga dalka Soomaaliyeed iyo daraawishta maamulka galmudug oo ka dhaqaaqay magaalada istaraatiijiga ah ee Amara iyagoo ku sii jeedaha turuyinkii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ay ka joogto koonfurta gobolka Mudugga Soomaaliland oo dalkeeda ka masaafurisay shabakad ka koobnayd 6 qof deegaanadeeda ka faafinayay diin aan ahayn mid xaq ah ee Islaamka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hagaajinaya Marwuur Cabdi Casiis oo u taagan xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka qodobada ayaa wixii kale ee nagu soo siiyadaba waan idin soo gudbin doonaa hadii Allaah uu dili xiraali ka noqdo diyaar garoob saaxiibayaal isku soo laabashada boon markala daawadayaal halkani waa Gra TV xasuusna hadii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka leh ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada muqaalkan wararka naga soo gaaraya gobolka Gado ayaa sheegaya in haatan xal laga gaaray khilaaf soo kala dhex galay Colonel Barre Aadan Shire oo loo yaqaan Barre Hiraale iyo saraakiisha ciidamada Ethiopia kadib wada hadal xasaasiyaha oo ay yeesheen labada dhinac khilaafkani ayaa isku bedelay xiisad dhalisay gacan ka hadal kadib markii ciidamada tabacsan Colonel Barre Aadan Shire Barre Hiraale iyo kuwa Ethiopia ay maalmo ka hor isku rasaaseeyeen qayb ka mid ah degmada Dooro taasoo uga sii dartay xaaladda kacsanayd ee magaaladaasi xiisadda ayaana ka bilaabatay kadib markii ciidamada Itoobiyaana iyo saraakiishoodu ay u yimaadeen Barre Hiraale kadibna ay ku wargeliyeen inuu 24 saac gudahood kaga baxo degmada Dooro haddii aan u hoggaansamin amarkaasna isagoo ka teenadaysan ay ka saari doonaan Barre Hiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu caansan ee ka soo jeeda gobolkaasi Gado ayaana ka hor yimid amarka saraakiisha Itoobiya isagoo sheegay inaanu gurigiisa uga tagaynin amar uga yimid Itoobiyaan kadib Barre Hiraale iyo saraakiisha ka socotay ciidamada Itoobiya ayaa isugu yimid miiska wada hadalka taasoo keentay in arrinta lagu dhameeyo wada hadal iyo deganaan labada dhinac ayaa ku heshiiyay in xaaladda la dajiyo isla markaana ciidanka la kala qaado si ay sana mar kale xabbade uga dhixdhicin wararka ayaa intaa ku daraya in Colonelka loo oggolaaday inuu sii joogo degmada Dolo maadaama horey ciidamada Itoobiya ugu amreen inuu si degdeg ah uga baxo taasoo keentay xiisadda dadaaladani guuleystay ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas'uuliyiinta degmada iyo waxgaradka deegaanka iyadoo ujeedku ahaa in xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Dolo ee gobolka Gado oo xigta dhanka xuduudda Itoobiya la qaboojiyo ciidamadani amarka siiyay Barre Hiraale ee u sheegay inuu ka baxo gobolka ayaana la sheegay in aysan ahayn kuwa qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Barre Hiraale oo ah siyaasi caan ah oo ka soo jeeda beesha Mareexan ayaa dhowaan isagu sheegay inuu la dagaalami doono ciidamada Itoobiya kadib waraysi uu siiyay BBC-da oo la xiriiray markii ay u yimaadeen saraakiisha Itoobiyaanka wuxuuna ku eedeeyay inay dhibaato ka hurinayaan degmada Dolo isla markaana ay u sheegeen iyagoo u cabsanaya amnigiisa inuu degdeg uga baxo halkaasi Barre Hiraale ayaa waqtiga u sheegay BBC-da in uu haysto ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan kale oo gaar ah kuwaas oo mas'uul ka ah amnigiisa isla markaana uu aad ula yaabay amarka uga yimid Itoobiyaanka Barre Aadan Shire oo muddo ka maqnaa gobolkaasi ayaa dhawaan dib ugu laabtay intii ay taagnayd xiisadda Axmed Madobe iyo dadka gobolkaasi
وحانا ولي او كميد يحي شخصيات كا آنا قبالين هشيس كي لغا غاري قلاف كا قدو إيا جوبالان إساقو كواد كاي سانا إياها إنا حمد مدوبي او دماداي مدحليد كيسا إسلامركان او كاتاقو مغالادا كسمايو سي لو قابتو دورشاي او دن يحين داد كرير جوبالان سي كاستابي هشيس كا لبادا دينا عيا سي آد أهلو غسو دوييي دغمادا دورو madama maalmihi uu jambeeyay ay xiisad ka taagnay halkaasii taasoo hadda meesha ka baxaysa madama qilaafkii u dhixiyay labada dhinac uu soo dhamaaday barahir ala ayaa waxa uu sheegay in uu daacwad gaarsiinayo madaxda sare ee dalka Itoobiya si ay ugu sheegan waxyaabaha lagu haysto ee keenay in gobolkii uu ka soo jeeday lagu amro inuu iskaga baxo golaha wakiilada Soomaaliland ayaa ansixiyay go'aamo dhowr ah oo ay soo jeediyeen xildhibaanada baarlamaanka ee matala gobolka Awdal kuwaas oo qusayay arrimaha saami qaybsiga iyo in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Soomaaliland go'aamadani ayaa ujeedadoodu tahay in lagu xaliyo tabashuuyinka kala duwan ee la xiriira dastuurka awood qaybsiga mashruucyada horumarineed iyo hababka doorashooyinka ee Soomaaliland xildhibaanada reer Awdal waxay go'aamadooda ku iftiimiyeen dhowr qodob oo muhiim ah qodobadaas ayaa waxa ka mid ahaa in si degdeg ah wax looga qabto saami qaybsiga awoodeed ee beelaha Soomaaliland waxayna ku baaqeen in dib u eegis dhab ah lagu sameeyo dastuurka lana muujiyo sida ay wax u kala leeyihiin beelaha Soomaaliland iyadoo ay taas u jeedeen in hal beeli ay afka ku guratay xilalkii iyo wax waliba golaha wakiilada Soomaaliland ayaana cod aqlabiyad leh waxay ku ansixiyeen go'aamadani taasoo muujinaysa in la isku raacay in wax laga qabto tabashuuyinka ka soo yeeray reer Awdal dhinaca kale madaxweyne Muuse Fiixi ayaa loogu baaqay inuu dib u eegis ku sameeyo saami qaybsiga xukuumadda isla markaana uu qaado tallaabooyin lagu kordhinayo tirada goobaha cod bixinta ee gobolka Awdal xildhibaanada reer Awdal oo bayaan soo saaray ayaa soo jeediyay in wax laga qabto dhowr qodob oo ay ka mid ahayn in la kordhiyo goobaha cod bixinta ee gobolka Awdal iyagoo sidoo kalena duray heshiiskii ugu dambeeyay ee laga gaaray khilaafaadka doorashooyinka kaasoo ay garwadeen ka ahaayeen waxgaradka beesha Habar Jaclo ee Bariga Burco heshiiskaasi ayaana waxaa ka soo horjeestay Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ahaa ururada siyaasadda ee loo diiday in doorashada soo aadan ee madaxtooyada ay galaan iyadoo la isku raacay in doorashooyinka soo aadan ay galayaan saddexda murashax ee wadani u cid iyo kulmiye soo jeedinta xildhibaanada reer Awdal oo markii hore la filayay in kala qaybsanaan ay ku keento baarlamaanka dhexdiisa ayaa si lama filaan ah loo meel mariyay waxaana la filayaa in hadda lagu dhaqaaqo dhammaanba sidii wax looga qaban lahaa qodobada ay soo jeediyeen maalmihii ugu dambeeyay xiisad iyo dhaqdhaqaaq looga soo horjeeda Soomaaliland ayaa laga dareemayay xarunta gobolka Awdal ee Borama halkaas oo dhalinyarada qurbaha ee ka soo jeeda gobolkaasi ay sameysteen calan gooniya kuna dhawaaqeen maamul loogu magacaabay Awdal State dhalinyarada ayaana ugu baaqayay mas'uuliyiintooda iyo askartoodaba inay qoriga qaataan isla markaana ay galaan halgan la mid ah kii dadka reer Laascaanood ay bilaabeen isla markaana iskaga soo saareen ciidamada Soomaaliland wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa tilmaamaya in saacadihii ugu dambeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sii dhaqaaqeen gudaha magaalada Amara iyagoo u jehaystay deegaanka dhaca koonfurta gobolkaasi oo ay ku sugan yihiin ujeedada ciidanka huwanta ayaa ah inay Al-Shabaab ka xoreeyaan dhammaan deegaanada hoostaga Amara halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaq iyo iska soo horjeeda saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ayaa shaaca ka qaaday in ay weerari doonaan saldhigyada Al-Shabaab ku leeyihiin halkaasi si ay uga sifeeyaan guud ahaanba koonfurta gobolka Mudug oo hadda meelo fara ku tirisa ay ka joogto kooxda
sidoo kale waxay tilmaameen in hawlgalladoodu ay ku wajahan yihiin dhulka hawdka ah ee ku yaala halkaas si looga hortago weeraro ay sheegeen in ay soo abaabulayso kooxda xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan waxana dhaqdhaqaaq iyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemaya koonfurta gobolka mudug sida ay noo sheegeen saraakiil ciidamada ah iyo ila deegaanka ku sugan sidoo kale hawlgallada waxaa qayb ka ah diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka oo iyagu hawada ka taageeraya ciidamada xoogga dalka iyo daraawishta maamulka galmudug magaalooyinka Camara Badweyn iyo kuwa kale ayaa toddobaadyo ka hor lagala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay iskaga baxeen xubnihii shabaabka ee joogay sanadaha badan tan iyo markii uu bilowday wajiga koobaad ee dagaalka Al-Shabaab waxay dawladda Soomaaliya qabsatay dhul ballaaran oo ku yaalla Galmudug iyo Hirshabeelle dhinaca kalena taliska qaybta 72-aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa qaaday tallaabo kadib qaraxiis midaaminta ahaa ee maalin ka hor ka dhacay degmada Bula Barde taliyaha ciidanka qaybta 72-aad General Farax Kushin oo ay wehliyaan mas'uuliyiinta degmada iyo xildhibaano ayaa kormeeray amniga wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmadaasi si ay u qiimeeyaan xaaladda Bula Barde oo marmarka qaar shabaabku ay weeraraan Kushin ayaa mid mid u tagay kontaroolada laga soo galo magaalada wuxuuna ciidamada faray inay adkeeyaan amniga si looga hortago dhibaato kale oo dhacda sidoo kale taliyaha iyo mas'uuliyiinta la socday ayaa booqday buundada degmada xabsiga iyo goobtii uu qaraxu ka dhacay si uu u arko xaaladda meesha ka jirta sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka shacabka ah isagoo ugu baaqay inay ciidamada dawladda kala shaqeeyaan amniga degmada Bula Barde Bula Barde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan hawlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaana ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka inta badan xubnaha kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ah iyo qaraaxyo waaweyn la beegsada magaalooyinka muhiimka ah ee ku yaala gobolka Hiiraan maadaama gobolkaasi uu xudun u noqday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo wajiga koobaad ee dagaalka xukuumadda Soomaaliland ayaa dalka ka masaafurisay shabakad uu hoggaaminayay nin u dhashay dalka Kanada oo magaalada Hargeysa ka bilaabay urule diinta lagaga saarayo dhalinyarada reer Soomaaliland ninkani u dhashay dalka Kanada xaaskiisa iyo 4 qof oo kale ayaa Soomaaliland dalkeeda ka saartay kadib markii uu dhalinyaro badan diinta Islaamka ka saaray isaga oo siinaya lacag xadaaf ah waxaana muddo 3 bilood ah uu joogay magaalada Hargeysa iyadoo markii hore isaga iyo kooxdiisuba ay ku soo galeen dalka qorsho ah inay ka shaqeynayaan ilaalinta deegaanka sida uu nala wadaagay sargaal sare oo ka tirsan laanta socdaalka ee Soomaaliland ninkani iyo kooxda uu watay ayaa sidoo kale marka laga yimaado faafinta diinta kristaanka waxay ahaayeen dad aaminsan isku taga dadka isku jinsiga iyaga oo dhalinyaro ay lacag siiyeen ay shaqaalaysiiyeen kooxdani ayaa qofkii ku biiraha ee buuxiya shuruudaha ay wataan waxay siinayaan qadar lacageed oo dhan $3,000 bil waliba waxaa sidoo kale Soomaaliland ay xabsiga dhigtay ku dhawaad 8 qof oo dhalinyaro oo arrintani kala shaqeynaysay kooxdani muddooyinkii u dambeeyay muddooyinkii dambe ayaa Soomaaliland waxaa ku soo badanayay dadka ajaanibta ah ee wada faafinta diinta kristaanka ama gaalaysiinta dadka muslimka ah ee reer Soomaaliland iyo sidoo kale fikradda xun ee qoomaluudka oo iyadana ay gees ka faafinayaan dadkaasi ajaanibta ah ee u yimaada dalka inay arrimo kale ka shaqeynayaan marka hore xukuumadda Soomaaliland ayaana bilowday muddooyinkii u dambeeyay dagaal adag oo ay kula jirto dadkaasi wadada saxan ka dhuminaya dhalinyarada reer Soomaaliland iyagoo ka saaraya diintooda sidoo kalena ku shubaya fikradaha qoomaluudka
todobiyo labaatanka bisha Oktoobar ee sanadkani waxaa la filayaa in taariikh weyn laga sameeyo golaha midowga baarlamaanka adduunka halka oo markii ugu horeysay lagu dooran doono madaxweyne Afrikaan ah oo waliba haweenay ah afar haween oo ka soo kala jeeda wadamada Soomaaliya, Tanzania, Senegal iyo Malawi ayaa sanadkani u taagan xilka madaxweynaha baarlamaanka caalamka taa oo la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Luanda ee dalka Angola xildhibaanad Marwa Cabdi Casiis oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha shacabka ayaa ka mid ah haweenka u taagan xilka madaxweynaha iyada oo xilal kala duwan u soo qabatay umada Soomaaliyeed isla markaana ah shakhsi ay ku weyn tahay Soomaalinimada waxa murashaxnimada xildhibaanad Marwo si weyn u taageeray labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka iyo aqalka sare iyagoo soo saaray qoraallo wada jir ah way ku garab istaagayaan Marwo Cabdi Abshir oo ah aqoonyahanad Soomaaliyeed oo sidoo kalena la soo shaqeysay hay'ada caalamiga gabadhani ayaa hadda ah shakhsiga ugu cadcad ee loo saadaalinayo in xilkani ay ku guuleysato marka la eego murashaxiinta kale ee la tartamaysa iyadoo ay xusid mudan tahay in hagardaamo ay kala kulmayso mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ila muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay aad u taageersan yihiin gudoomiyaha baarlamaanka dalka Tanzania oo xilkani u taagan iyagoo heshiis la galay dowladda Tanzania waxaana gabadhani ay ka dalbadeen in ay tartanka ka harto ama ay u tanaasusho haweeneyda ka socota dalka Tanzania waxaana labada mas'uul ay si weyn uga soo horjeedaan in Marwo ay xilkani ku guuleysato dhanka kale waxaa jira dana waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay ka leedahay Tanzania sida awoodeedna in madaxda Soomaaliyeed aysan taageerin Marwo oo hadii xilka ay ku guuleysato guul weyn u aha taariikhda Soomaaliya sidoo kale Soomaaliya waxay doonaysaa inay ku biirto ururka galbeedka Afrika ee EIC oo laga doonayo in ay codka ka hesho wadanka Tanzania waxaa kaloo jirta in Tanzania iyo Mauritania ay tartan ugu jiraan Security Council-ka sanadka 2024 ay Tanzania u ballan qaaday inay u tanaasuli doonto wadanka Soomaaliya aqoobaha soo isbiirsaday ayay ku soo aadaysaa murashaxnimada Dr. Eiso Marwo oo olole weyn ku jirta isla markaana hay'ad ula dhacsan yihiin aragtideeda hoggaamineed siyaasiyiin iyo xildhibaano fara badan oo saameyn ku leh baarlamaanka adduunka wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta nabadgelyo